madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariye iyo wufdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug kadib safar qaatay muddo 44 maalmood ah oo uu ku maqnaa kaasi oo uu ku joogay magaalada muqdisho ee caasimada dalka wufdiga madaxweynaha oo casriiqi maanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ugaas nuur ee caasimada waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka galmudug mudane cali daahir ciid mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka galmudug iyo qaar ka mid a xubnaha ururada bulshada rayidka kuwaasi oo madaxweynaha ku bogaadiyey ahmiyadda uu siiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo doorkiisa fududaynta howlahaasi muddadii uu safarka ku maqnaa madaxweyne qoorqoor oo soo dhoweynta kadib xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa kaga xog warramay nuxurka safarka uu ku joogay muqdisho islamarkaana qaatay muddadii ugu dheerayd doorka galmudug ee doorashooyinka iyo diyaargarowga socda ayuu madaxweynuhu ku sheegay kuwa hormuudka ah in la dhammaystiro dulduleelada jira iyadoo galmudug ay qaadanaysa kaalinteeda ku aadan isu keenidda dhinacyada iyo dhammaystirka wax kasta oo looga baahnaa iyadoo la raacayo heshiisyadii hore loo gaaray ee qaarkood ay martigelisay galmudug kuwaasi oo saldhig u ahaa gunaanadka qodobadii lagu wada saxiixay magaalada muqdisho ee xaqiijiyey hannaanka doorasho waqtigeeda ku qabsoonta madaxweyne qoorqoor ayaa sidoo kale dadka soo dhoweeyey kaga mahad celiyey niyad wanaagga ay u muujiyeen sidoo kalena ugu heelan yihiin galabsiinta madaxda maamulka waqtigan adag ee kala guurka siyaasadeed si loo sugo suuragelinta wax walba oo saamixi kara in la fuliyo heshiisyadii doorasho ee la gaaray iyo in galmudug qaadato kaalinteeda arrinkaa ku aadan xildhibaan shaacir sheegow oo ka mid a xubnaha baarlamaanka galmudug ee soo dhoweeyey madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey sida uu ilaaliyey dastuurka maadaama muddada madaxweynuhu ka maqnaan kara deegaanada galmudug ee dastuurku qoraya ay ku eg tahay 45 cisho ayna ka harsaneyd maalin qura waxaa si sharaf le maanta halkan loogu soo dhoweeyey madaxweynihii galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor oo dib ugu soo noqda caasimadii runahaantii si diiqan oo xamaasadle ayaa waxa u soo dhoweeyey golihii shacabka galmudug haday ahaa oo golihii wasiiqada dadweyne fara badan intaba madaxweynaha maanta waxay ku soo dhoweeyeen garoonka dhuusamareeb oo dib dheeraad ugu soo noqda dagaaladii magaalo madaxdiisii runahaantii aad iyo aad baa loo malaysanaya imaatinkiisa madaxweynuhu waa madaxweyne sharci ilaaliye ah taas baana markhaati ka ah maanta inuu dib ugu soo noqdo degaankiisii asagoo loogya howlo ballaaran oo xasaasiya oo heerkanana inay dalka ka soo noqdaan ay ka socdaan haddana madaxweynuhu xil ballaaran wuxuu iska saaray dastuurkii galmudug ee dhigaya 54 gudahooda inuusan madaxweynuhu ka maqnaa karin annagoo xubna shaqo aanu idmanna inuu dalka iyo dadka u hayo haddana madaxweynaha dastuurka u maamuusay waana ku magaasaya waana madaxweyne dastuuriya safarka madaxweynuhu ka soo laabtay oo ahaa kii ugu dheeraa ee uu kaga baxo magaalada dhuusamareeb tan iyo markii la doortay ayaa xaqiijiyey dadaalka madaxweynuhu ku bixinayo suuragelinta doorasho ku dhacda waqtigeeda si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni sida ay xuseen wafdiga madaxweynaha oo muqdisho kulamo kula soo qaatay madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta kale ee heer madaxweyne cabdullaahi warsamar oo bla warbaahinta qaranka dhuusamareeb